oo ay ka dhigaen sheeko bollywood eh laakiin solger waxaa ley conceptigaba waxay ku saabsan tahay haweeney bun bunjaabi eh oo ninkeedii dabcan laga dilay askari ahay

mastan kadibna nin odayoo sham gushel ah la wadaagay sheekadii develop garan sidaas ayay dabcan filim kaga dhigay markaa solger waa filimka ugu horey abasi mastan sameeyeen oo waxaa la leyiy dabcan aana quseynin

boby waxay leeyihin fankeena iyo socdaalkeena waayaa hindi meel qurux badano kaga jiraa basigar iyo waxaa laga xodsitaa labadan iyo kilaadi waxaa ugu xiga daraar kadibna solger ay sameeyano bobi waxay dhaheyn marka waa shaksi meel noga yaalo

kaaliska arag five star hotel aan jiifaneynay sadkan ku duwena filimka highkalass cunada la cunaye v i b life a e ku noole marka wuxuu dhahay abasi mastaan waa laba qofood awoodaan marna inay ku galshaan dhib iyo xanuun iyo rafaad inaa filimkau martid marna aa baashaashid waxaa la weydiiyay bobby ka waran waxaa ka soo wareegta t five years filimkaaga solger

jirsan u fahamuudha hindiya waagaas xisaabta maana aqoonino daacada iska ahaa ayuu gabcan bobidol ka dhawaajiyay dinaca kale waxyaabaha kale oo aan solger soo qaadan karno oo tiamka ay ka shekaysteen xitaa akhyaara waxaa qeybki markii aan firino filimkan muusicada iyo heesaha uu leeyy

kasta oo ku jirto solger dhulka ma dhaceys waxaano kale waxaa lahaa one life time opportunity nolosha fursad marku soo martaan lahaa this movie o kale waxaan qabaa aniga haddii aani tayada la weydiin lahay yaan laga sameyn qayb labaad solger

wsba وان... وان...

idinkai adin la wadaagay marka ku baashaala waa filim dabcan xasuus oo qaasa gelinay qof kasta o oo daawada xataa dilib tahaliil iyo sabdow ninka lagu magacaabay kaalintooda qaateen war finimkaas qof kastooo ka soo muuqday si heer saraawo u jilo marka